hadii sidaan oo kale ay dhacdo ma laga yaabaa in laga kaaftoomo ama dhalinyarada qaar ay isku dhiirin inay dil geystaan waxa weeye dadkan sheydaan iyo daraya iyo darooga wadata laakiin in badana ku dhiiranayaan inta caqliga dabiir leh waxa weeye ku dhiiranayaan waxay ogaanayaan saas in loo saas in waajibka laga waraabinahayo in badan baa faakana soo baxsana soo ku baxanaysa soomaalidana waxa weeye waa taqdaadee ma xishootaa la yidhi waxaan ku dhaqaaqayaa magaraab